kana gabadhu si jeeda gabdhahan imika waqtiyadan jooga si jeedka iyo soo jeedka waxa la qaalisan si jeedka ay assalamu alaykum ashaabta sharafta la wa anagi isma dhaanto iyo ma garanaysaa markale en waxaan doonaynaa hees halkana inaan en ka hadalno oo magaceeda maargal gabadh la yiraahdo waxa soo qaaday en Kawsar Fani oo hees cusub baa leeyahay en marka xor baan hebele dhahaysta en qof xor ah ma garanay meel soo furay en matacayl ma garanaysaa qof ay jecelayd bay ilowday ma wadan bay ma garanaysaa mateleysa la gumaysanayay aad weyn arkayna kulliiday xor baan hay erayasan ka raacaya macna markii aan leeyahay en ma sidaasay en ka wada bal heesta ayaa dib ilaa waxaan hadalay ku daalinay inay wajigeenaydan dhibsanina bal horta ay soo gabadha idin wado gabadha horta way waxa weeyaan aad wax ragoonaysa gacmaha jeebka la soo gashaday jaakad yaroon caadi ahayn oo dhowr suusadood leh bay ma garanaysaa xirantay ama dhowr senior saa u taqaanid en bal markaa aad waan sii daawano gabadha heesta qaadaysana waa gabadhaas ilka casa lyrax baa soo geliyay rumahantii heesaha qoraalka aan ku dhaqaanay channelkan en isla sometimes soo geliya heesa official ah soo geliya gabadha horta waxay xirantahay surwaal aad moodayno abuur cunay no oo ma garanaysaa dhowr meelood ka bambanaan en anigu wax weyn dadka meelaan u kala qaybiyay qaar waxaan aqaanaa marka ay soo hadleen iyagoo hees ka wada en laakiin gabadhan wali eriyadeeda mayna arkin laakiin imika waxay maadaama imika dharkeeda aynu arkayna imika ay xirantahay gabadhani oo tilbeyro tilbe dhowr meelood ka yara diismayna ay meesha nooga muuqdaan en waxa weyn waxaan oranaynaa mar kale bay isa soo qaawiyeen iyagoo qurux ka wada tiimkaasi ku jirtay marka la soo qaawiyeen iyagoo qurux ka wada en erayada heesta ay ku bilaabatay iyaa inkastoo halkan inuu nigiska sare iyo deecalooshii iyo waxyaabo badan imkaanu iska ararkeeno oo ma garanaysaa wax naga qarsoon aanay jirin en haddana erayada heesta ay ku bilaabatay ah en markaad en markaad xiiqaysay walba macnaha anu xor baan dhamaayay en dabcan waan ku celin doonaa en ku celinteedii xor iyo haday meelahaaba gashay xor yaani waxa weeyaan waa caanaha markaas la soo lisaan jecelahay xorka ayuu xora xumbadii la cabo en erayada muhiimaha laakiin laxankaad moodaa in yar sheeko u yahay markaa kulli waan sii daawanaynaa bilowga heesta baynu ka hadlaynay kolkaad xiiqdeed xanaaqday anigu xoor baan dhamaaye maxaa xilligan ku keenay muxuu noqon karaa ereygaasi yacni waxa weeyaan markii aad xanaaqsanayd anigu de waan iska farxsanaa ee hadda maxaa xilligan ii kaa keenay dabcan waxa weeyaan weli farxaddaydii baa ii socotee ma waxaad doonaysaa inaad farxaddayda iga qastay noqonaysaa marka kulli ereyada saa uguma dhegani laakiin gabadha codkeedaad moodaa inay iyada laftigeedu soo yara oraday xiiqday oo ma garanaysaa ay xiiqsantahad moodaa en markii loo fiiriyo say u qaadayso kale haa markaad xiiqdeed xanaaqday anigu xoor baan dhamaaye maxaa xilligan ku keenay baad muddaan anaa qof soo yar ordayada buu egba markaad xagtinuun bilowday anigu waxa weeyaan walba saase anigu naftaan walba gabdho horta markay nafta sheegaan baryahada meelahan ay taabtaan anu ma garanaya nafta ma halkan ay ku jirtaa mise waxa weeyaan meeshan soo eega weeyaan
aan ma garanay wax ka wadaan marka gabadhii markay naftan walba ay dhahaysay meesha heesto ay maraysay halkan bay ma garanaysaa oo si taabtay imkana gabadhu way sii jeedaa gabdhahan imka waqtiyadan jooga sii jeedka iyo soo jeedka waxa la qaalisan sii jeedka ay ma garanaysaa sii jeedan yaani waxa weeyaan in yar baa uga dhiman inay ayagu sii jeeda kula hadlaan adigu ma garanaysaa ka soo because waxa weeyaan ma garanay meelahan dambi waxba kale yar qaalisan baad moodaa wajiga marka gabadh kasto heesaysa ama TikTok ku jirto ama Instagram ama Snap ha soo gashay qasab waxa weeyaan waa inay 2 iyo 3 mar sii jeedsataa hal marna wajigeeda ku tustaa marka xaqtinu dareentay xasili nafta dareentay hadeer xaaladda isma taagno taqafkan xaqtin buu bilaabay xasili nafta dareentay ma garanay kulli erayadaasi meeshii iska qabanaya laga yaabeen in markii la soo hadleen iyagu heeska wada marka bal waxa weyn asla arkayna gabadhana haday suluulkiin arkayna in ma garanaysaa oo abuur cunay laakiin funaanada laftigeeda xogaa abuur baa yara cunadnida waka wa sii jeesanay anuu maanta odan aanigu xubigii waan daay no walaal maxaa baasad naga tustaan meeshan maxaad ka wadaan maxaa qaldan anuu waan fahmi waayay xikisana oo dhamaade qurbanahe hadali qurbane hadali hasta halku dhigeeyay xurbaan ahay hadaalin baa ma garanaysaa in kulli dabcan qofkan waxa laga banaya jacaylada ama inuu qabay macnaa imaantana ay leedahay in xurbaan ahay hadaalin laakiin ilaa hadda erayada macnaa meelaha qaar way khaldi laakiin hadana saasay tahay heesa maanta ay dadku soo saaraan markii loo fiiriyo heestu in waxaan maleynayaa in aanay waxba saasa ayna ma garanaysaa si ahayn laakiin hadalkeeda wali ilaa imi koo xiqsantay gabadhana waxa la xiqsantay ma garanay ninkii codka qabanay yarana samxu u dhanway inta adigoo markaad nasateed biya cabto walaal aan codka ka qabto laakiin gabadhu si yar xiqsantay iyo deyn qanda markaa yiraahdo qanda markaa kaas codkaagu isir bedelay moqti aanigu bari meeshan ilaa calooshaydi baa gabadhan iska muuqato no and sasam garanaysay inaad tusaya bal heesta anigu di aan sii wadno markaas xurbaane hadali neeyo adiga nasayga in la hadleena xurbaane hadali ka qaybti si jeedkiina mareyna imkana ani waxa weeyaan la socow weeyaan meelahana iga warhay weeyaan tii ma garanay wax laga warhaynay hablo ma neef la ibsinay arda maxay la si jeedjeestaan kolkaad ruuxaan tirfaatay xilliga ruux kale la haystay hadii ruuxii oo naftayda kolkaad ruuxaan tirfaatay marka walba maxay day rafaaday anigu ruux kale la haystay haddii walba iyo maxay wax noocaas isma laha erayada heesto wax badan ba ka khaldan moolal cidlaab ay gabadhu ku ciyaareysa oo dadku ay corona virus dukaamadooda u kala xireen bay kaliyad ka dhaxbadboodaysa anigu xubigii waan daay xarkiisana oo dhammaaday xurbaanahe hadaalin xurbaanahe
بس حرباني هدالين إن الحرت هاي كل إنك هاي كم مقدان أوركو عناي ما لها هاي and وحويان هستني وحى كوتشرتي تيم كي مركلة يسوق قويين يجوا قروح كوضع يا مركلة يسوا هسل مركلة يسوا حدلين يجوا هس كوضع and reaction كهستني أنت سنك سوق قبيني نا وحاد الله يسدا إنه بتقولي يا channel كاتب عصبت هاي subscribe صار باي باي.